madashani ayaa waxay u xardhanayd furitaanka koobka alqalam secondary school oo ka mid ah dugsiyada ka howlgala gobolka awdal xilliyadan oo kalena u qabta ardayda fasalada kala duwan ee dugsiga kuwaasi oo loogu talagalay inay ciyaar saaxiibtinimo dhex marto iyagoona fasalladu ku midoobaya waxaana kulan ciyaareedkani ka qabsoomay garoonka matan stadium ee magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal waxaana wejigii koobaad ee maanta istaray fasalada kala form 3 iyo form 2 waxaana goobjoog ahaa maamulka iyo macalimiinta dugsiga alqalam secondary school iyo sidoo kale xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta iyo sayniska ee gobolka awdal bilow waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas-uuladani kala duwan iyagoona halkaasi ka bogaadiyey ciyaartooyda halkaasina kula dardaarmay inay soo bandhigaan ciyaar ay ku dheehan tahay waa ayaar agnimo waxayna yidhaahdeen maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii labaad 2020-ka waxaan garoonka matan ka bilaabaynaa koobkii kubadda cagta ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 ee dugsiga sare ee alqalam ee magaalada buurama ujeedada aan ka leenahayna waxa weeye dhiirigelinta ardayda iyo dugsiga iyo si loo helo ciyaartooy caafimaad qaba jidh iyo maskaxaanba caafimaad qaba ahmiyadda ugu weyn ee aan ka leenahay dugsiguna waa taan weyn ciyaaraan qabanayno waxaana isku arki doonaa koox isku arki doonaa hadii ilaahay raba intaa kabaad waxaan kusoo dhadan weynaya tirada guud ee ardayda kooxaha ka qayb galaya waxa weeyaan ayay min afar fasal baa ka qayb galaya form 1 form 4 iyo form 3 baa ka qayb galaya maanta waxaynu ku furaynaa oo ku bilaabaynaa fasalada form 2A iyo 3A baanu ku furaynaa hadii ilaahay raado waatar shaqsiyadnaa oo loo qabtay dugsiyada sare horta wuxuu ku jiraa manhajka waxbarashada ama curriculum soomaaliya ayuu ku bidayay annaguna xabalisaan waxaanu taageernaa iskuul walba waxaanu kula xisaabtanaa activity uu qabtay sanadka uga socon doonaa garoonka matan stadium ee magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal waa saxiifa cishqa telefishinka somnews magaalada buurama ee xarunta gobolka awdal